السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى ما نطرح نسكت اليوم إن هل حديث حديث كاسو كم إذا حديث النبي كاسو صلى الله عليه وسلم حديث كان أبي هريرة يورني رضي الله عنه إلى إرى الله كان قد يوا صحابي حديث غبضا كاسو النبي صلى الله عليه وسلم oo maaragtay nebiga mar walba ag fadhii jiray oo maaragtay hadalkiisa dhageysan jiray ayaa wuxuu yidhi waxa nebigu sallallahu calayhi wasallam sabcatu yudhilluhum allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, todoba qof baa ilaahay subxaanahu watacaala u hadhayn doonaa qiyaamaha maalinta aan hadkiisa mooyo har kale jirin, oo qiyaamuhuna dee waa maalin aada u dhib badan oo meel garoon oo cidlo ah maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala isugu soo ururay isku keenayo addoomihiisa, isla markaana aan meel la harsaday guri la galay iyo waxba aana jirin, dadkuna ay aada u dhiiri doonaan oo qofba dhiidkiisa inuu gaari doono, qaar jilbaha usoo gaadhiyo, qaar dhexda u gaadhiyo, qaar uu liqaho sida xadiista ku cad. Taasina waxay sheegaysaa kulaylka badani jiray, maxaa yeelay cadceedana waxaa la keenayaa qadra miilin, dadka qaar waxay dhahaan mayl weeyaan oo waa kan distance ka ah fogaanta masaafada ah, culimada qaar waxaaba yidhahdeen miilkana waa waka lagu dhakuushaba ceeduba maaratay dadka madaxooda ayay imanaysaa. marka cadceeda ayaan arkaynay halkaa naga gubaysa, haddii maaragtay dusheena la keeno ama mayl inoo jirto waa dhaho, haddii laynoo soo joojiyey bal ka warramase inoo gubayso ilaahay subxaanahu watacaala unbaa maaratay in garan kara inagu wax garan karna maaha. Marka meesha waa meel aada u dhib badan, ilaahay subxaanahu watacaala waxaan wadsanaynaa inuu ilaahay subxaanahu watacala naga badbaadiyo oo xisaaban yasiiran ilaahayna xisaabiyo hore jalaba inu galbo, ilaahay taasaynu wadsanaynaa. Waa inaan meesha in badan taagnaanin oo ilaahay subxaanahu watacaala xisaabtiina laynagu naaqashin ilaahay weydiisayna. Marka meeshaa dhibta badan leh maalinta aan hadhka ilaahay mooyo harkala jirin, toddoba qof ayaa ilaahay subxaanahu watacaala u hadhanaya sida nebigu sheegay sallallahu calayhi wasalam. Nebigana waxaa la yidhahaa saadiqul masduuq, waa kii runta sheegayay ee lana rumaysanayay baa nebiga sallallahu calayhi wasalam. Marka nebigu wuxuu yidhi toddobadaa qof waxaa wareeyay imaamun caadil, qof madaxweynaha caadil ah oo dadkiisa u dhexa oo hadda shaqa soo baxdo iyo haddii ay dembi sameeyaan ciqaabta ka dhexaysiinaya oo si wada ciqaabaya, haddii wax nacfi maadaama nacfiga u wada qaybinaya oo si siman u siinaya. waxaa ka mid ah washaabu nashaa fii cibaadillaahi tacaala, qof dhan yaraahoo ku dadaalay maaragtay oo ku barbaaray cibaadada ilaahay isagoo yar bilaabay oo ku weynaaday, maxaa yeelay dhallinyaradu inta badan cibaadada kuma firfircoona markay yaryarihiin, oo maaratay soomaalidii hore dee mabay ahaan jirin baa layihi wax tukada intaa yaryaraanta. Marka taasina waa wax qiimo badan leh qofka dhallinyaronimada ku bilaabay cibaadada. ورجل قلبه معلق في المساجد، يقف اما من قلبه سمارته كصلى على هذا المساجد في الهي خاص وحين شيخ صار معني مركز المساجد كايو مارتي ان اود رينا يا تغيا صلاه يا جمع اي كسوغيا قف قال له هو ردي رجلين تحابا في الله اجتمع عليه وتفرقا عليه مارتي لبنين او الهي درادي سجعل ومارتي وطنيات ايو قبيل ايو isku shaqo iyo isku magaalo iyo wax kasta oo dadku ay maaragtay isku soo dhaweysteen oo kale iskuma soo dhaweysteen, waxay isku soo dhaweysteen ilaahay daraaddii, ilaahay daraaddii oo dhuxu jeclaato, ilaahay daraaddii oo dhuxu nacdana, waa waxyaalaha aadka u qiimaha badan weeyaan. dadku maanta waxyaalo kale isku jeclaadaan, ilmaadeernimo iyo isku magaalo iyo isku wadan iyo isku midab iyo waxyaalo badan baa laga yaabaa inay isku jeclaysanayaan, laakiin taas waa qalad. waxaa la isku jeclaadaa ilaahay daraaddii bis, la iskuna nacaa ilaahay daraaddii. qof qadrata inuu awali ilaahay yahay, awliya ilaahay yahay, qof fiican yahay ilaahay daraaddii u jeclow, qof qadrata inuu qof xun yahay aragtay ilaahay daraaddii waa inaad u nacdaa kaas, hadduu doono walaalka ahno, hadduu doono kugu dhahno, saasaa la doonaya marka. oo maaragtay isku yimaada ilaahay daraaddii kuna kala taga. warajulun dacathu imra'atu dhaatu mansabin wa jamaalin faqaala innii akhaafu allah, nin maaragtay u yeedhay oo xumaan ugu yeedhay gabadh aada maaragtay waxa weeyaan mansab fiican u haysata oo madax ah isla markaana qurux badan, oo markaa ay xumaan ugu yeedhay oo ku yidhi ilaahay baan ka cabsanayaa. waxaa la mid noqonaysa dee gabadhii haddii nin maaragtay mansab fiican haysta oo maaragtay madax ah oo qurux badan iyo lacag iyo wax walba haysta, hadduu xumaan ugu yeedhay tahay ilaahay baan ka baqayaa way soo gelisaa iyaduna, maxaa yeelay waa la mid. warajulun tasadaqa bisadaqa, waxa weeye nin maaragtay sadaqad sadaqadatay oo faaqfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu, oo maaragtay sadaqada maaragtay degdeg si degdega oo niyad fiicana markiiba u dhiibayo ilaa aanay bidixdi ka ogaani waxay midigtu ka dhiibtay. markaa tirtirin iyo u fiirfiirsasho iyo waxaas ma samaynaye markuu arko sadaqada iyo jaaniskeeda
jeebka intuu saa gacanta u geliya buu saa u dhiibayaa. Markaa kaasna waxa weeye ilaahay waa horeeya qiyaama. Warajul dhikra allaha khaaliyan fafaadat caynaahu, ilaahay subxaana wa tacaala nin xusay isagoo keligii meel jooga isla markaana ilmeeyey ilaahay daraad oo ilmo ka qootay, kaan ilaahay waa u dhiibaa, ilaahay waa u horeeya qiyaama. Xadiiskuna waa saxiix, saxiixeynka ay ku jiraan mutafaqun calayh, bukhaari muslim iswaafaqay. Markaa toddobada arrimood ee halkaa ilaahay subxaana nebi ku sheegay sallallahu calayhi wasalam waa inaynu iska baadhbaadhno. Bal sideen ku ahay cadaaladda? Ilaa haddii laydhi madaxweyne caadil ah, cadaaladdu hoosna waa ugaa dhacaysa. Madaxweyne kuma koobna, aabbihii bay imanaysaa, iyo gurigiisii iyo caruurtiisii, hooyadii iyo caruurteedii iyo gurigeedii, walaalahaagii, cadaaladdu way soo dhaadhacaysaa. Dee madaxweyne kuma koobna, inkastoo madaxweyne xadiisku xusay, laakiin dee meel kasta cadaaladda waa laga rabaa. Waayo ilaahay subxaana watacaala ayaa ina amray, in allaha yamuru bilcadli walixsaan, ilaahay baa ina amraya marta cadaalad. Markaa kuma koobnaanaysa madaxweyne waa qura. Dhalinyarnimo cibaadada, adigoo dhalinyaraa cibaadada ilahay ma ku fiican tahay? Cibaadada ilahay ma kusoo barbaartay? Ma ilaalisa salaada waqtigeeda? Ma ilaalisa masaajidka ma ku dhegan tahay? Masaajidka hadi jeer ma u xiisaysaa? Oo masaajidka hadi jeer ma usii socotahay? Oo salaadaha jamca ma ku tukantaa? Ilaahay daraaddii cidan jeceshan ma haysata. Ilaahay daraaddii waa qura. Oo idan qabiil isku jeclayn, oo idan shaqa isku timaadeen isku jeclayn, oo maaragtay xisbiya iyo waxyaalaha la sheegay minka xisbiya jiray minka mugti oo yaa dadkiina waliba dadkii suuqa iska joogay waa kaa taageersano. Haddii la yidhaha haddii mid xisbiga aanu taageersanayn, haddii mid ka mid a lagu tacadiyo lagu tunto, oranaya sax baga boodhmay, odhan maayo orheedha qofka islaamka waa la dhibay. Hadda dee maaragta ama cadaalad yaa loo sameeyey sodon maayo. Nacuudu billaahi tacaala, ilahay baan ka maqan waxyaalahaas. Waa waxyaala aad u xun weeyaan oo maaragtay halay diintu sheegaysa. Diinta waxay ka hadlaysaa laba qof oo ilaahay daraaddii isku jira ayay ka hadlaysaa. Markaa iska baartaas waayahay qof masaajidka ku dhegan, laba qof oo ilaahay daraaddii isku jira, qof maaragtay nin ama gabadh, nin baa ku xusan, lakiin gabadh in labad bay noqonaysaa. Maaragtay nin gabadh qiimo badan oo mansab saraysa madaxa ay xumaan ugu yeedhay, oo maaragtay ilaa haddii guur ka dalbato xalaala dee waa wax caadi ah oo sharci ogol yahay, oo dad isku qancaan dee way ku heshiin karaan guro, way isguursan karaan, dee maaragtay sidii diinta islaamku waafaqsan. Laakiin waxaa laga hadlay waa xumaan bay ugu yeedhaysa, xumaan igu samee, aan isku samayno bay leedahay. Markaasuu yidhi innii akhaafu allah, weliba waxay haysataa mansab, waxay leedahay qurux badan ayay leedahay, waayahay innii akhaafu allah buu yidhi. Iyo rajulun tasadaqa bisadaqa, sadaqad waa cajiib, sadaqad buu la baxay ilaa gacantiisa maaragtay bidixdu aan ogeen waxay biirtu bixisay. Waxay ka dhigan tahay yacnii niyad wanaaga iyo degdega ku bixiyo markiiba ee aanu maaragtay u fiirfiirsan, oo aanad odhan markaa miskiin hadduu istaago aad tidhaahdo maaragtay shan kun soo taalaad soo saarto, aad dabeetana saa yar eegtaa tidhaahdo aarbala sarrife ahaya aan laba kun ka siiye yaa. Markaa taasoo kale ma fiicnee, haddii ay miskiin gaajo ka cabanayaad arto shan kunna jeebka kugu jirto waxba ha siiya geegina, tu ka badan bu ilaahay u siinaya mogti. Ilaahay subxaana wa taala waa ballan qaada, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlif, ilaahay ballankiisa kaaba, in allaha laa yukhlif almiicaad, wixii aad bixisaan oo shay ah haba yaraadaane ilaahayna wax kale idin soo wadaarinaya. Markaad sidaa u dhiibto ayuudna ilaahay ku dhiibaya, ya bna aadam anfiq yunfiq calayk, ibn aadam wax bixi wax bixi adigana halagu siiyo halagu siiyo halagu siiyo. Cajiib. Markaa qisooyinka mar baynu ku hadli doonnahay dadka wax bixiyey ee markii wax degdega helay, insha allah mar baan ka sheekay doonaa qisooyinka, waa soo ururin doonaa. Laakiin waa ballan ilaahay inuu hadduu qofku wax bixiyo ilaahayna isaga la siiyo. Bal culimmadu waxaa bay yidhaahdeen, dadka qaar baa waxay yidhahdaan haddii camal la'aan iyo bisaaridaan maaratay inay markaa inay laga soo sheegay inay amaahinta doontaan oo ay amaahda soo qaataan, dabeetana miskiin la eegtaan, ay dabeetana miskiinka amaahda siiyaan si iyagana markiiba mid weyn oo intii ka badan loogu dhiibo. Markaa waa cajiib weeyaan, markaa sadaqadu waa cajiib weeyaan. Xataa waxa weeyaan iminka aakhiru qofkan imdhahdii goosanaya adduunyadana waa lagu goostaa markiiba waxa degdeg waxa faraj degdega shaqo degdega lacag degdega ayaa haysata sadaqad bixiso. Ilaahay wuxuu kuu barakeen cimrigaaga caafimaadkaaga, waxa laga yaaba maalinta sadaqada bixiso inaad hurdaanad weligaa sixan jirin sato raaxo dareento ayaa laga yaaba, kaas waa sadaqada weeyaan. Cajiib asadaqa, cajiib. Dadka ilaahay qaar buu u furaa, qaarna way ka xidhan, qaar baa laga yaabaa inay bil kasta monthly ay bixinayaan saddex kun oo dollar $3,000 inay bixinayaan ayaa laga yaabaa bil kasta. Laakiin waa maxay raaxo dareemaya, wuu ku faraxsan yahay, ilaahay baa u furay, waa naxariis ilaahay siiyey subxaana.
marka waa taas iyo qofku ilaahay subxaanahu watacaala intuu ilaahay xusay indhihiisu ilmeeyeen ilmadu ciyaar ciyaar maaha oo xadiid macnihiisu yahay ayaa soo arxiis macnaahu imkama tugiisii ma wadahay laakiin ma kulmaan maaragtay yani waxa weeyaan caynun bakat min khashyati illah iyo caynun baatat taxrusu fii sabiili illah cadaabta lama kulmaan laba indhood cadaabta lama kulmaan il ilaahay daraaddii uu yidhi ilaahay oy ka baqayso ciqaabtiisa iyo cadhadiisa ayagu yidhi markaase ilmada hilqsatay iyo il ilaahay daraaddii u hurdo seegtay oo jihaad iyo muraabida ku jirta oo gaalo cadowga ilaahay iyo diintiisa maaratay hor fadhida oo ku hurdo seegtay sidaa labadaas cadaabta lama kulmaan buu nebigu sal allahu alayhi wasalam marka